adduunyadu waa daryeel, daryeelka wixii ku nool dad bay magantiisa tahay. Dardaaran cad baa ka yaal, daymiya garashay rabtaa, hog loo dayabay rabtaa. Runteeda qofkii duwaa xaquu kaga dayran yahay. Allah u naxariistee abwaankii weynaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawe ayaa waxa uu ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Geerida ku timid abwaanka ayaa waxa warbaahintu u xaqiijiyey qaar ka mid ah eheladiisa. Marxuum Hadraawe oo si weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida ayaa caan ku ahaa fanka iyo suugaanta, wuxuuna sameeyey riwaayado iyo heeso isugu jira jacayl iyo wadani. Haddaba kumuu ahaa Hadraawe? Waa mid ka mid ah tiirarkii fanka Soomaalida. Waxa uu ku canbaxay tirinta heesaha iyo gabayada. Abwaanka waxa uu ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadku markuu ahaa 1943. Waxa uu ka dhashay qoys sabool ah oo ka koobnaa 9 caruur ah, 1 gabar iyo 8 wiil. Maxamed Ibraahim Hadraawe markuu gaaray 10 sano jir waxa uu aaday adeerkiis oo ku noolaa dalka Yemen. Halkaasi ayuuna ka galay dugsiga, waxaana magaca Hadraawe u bixiyey macalinka dugsiga sida hore uu u sheegay abwaanka. Markii uu ka baxay dugsigii waxa uu baro ka noqday mid ka mid ah dugsiyada hoose dhexe ee Yemen. Markii Soomaalida xornimada qaadatay ee waqooyi iyo koonfur ay midoobeen, ayuu Hadraawe ku soo laabtay dalka gudihiisa, waxaana uu ka soo degay magaalada Muqdisho. Halkaasi oo uu ka sii waday waxbarashadiisa isaga oo ka galay jaamacadda Umadda. Hadraawe ayaa waxa uu ka qalinjibiyey jaamacadda isaga oo bare ka noqday isla jaamacadda, iyadoo ay barbar socotay shaqada wasaaradda warfaafinta iyo radio Muqdisho. Hadraawe oo noqday curyo weyn oo dhinaca gabayada iyo heesaha ayaa waxa uu ka mid noqday dadkii ka soo horjeestay xukuumaddii militariga ahayd, taasi oo gabayo iyo suugaan uu tiriyey sabab u noqotay in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu xiray magaalada Qansax Dheere oo ah magaalo 9 kiiloomitir dhanka koonfur galbeed ka xigta magaalada madaxda gobolka Bay ee Baydhabo. Waxaana xabsiga uu ku jiray muddo 5 sano ah, laga bilaabo 1973 ilaa 1978. Xirnaashihiisii kadib ayuu dib ugu soo laabtay fanka. Abwaan Hadraawe markii ay burburtay dowladdii dhexe waxa uu u baxay dalka Ingiriiska, waxaana qurbaha uu ku soo bandhigay isla markaana uu ku soo tiriyey suugaan uu ka sameeyey Soomaalida iyo sidoo kale ajaanibta. 1999 ayuu dib ugu soo laabtay dalka, waxaana uu ku laabtay Hargeysa. Halkaasi ayuu fankiisa ka sii waday. Heesihii ugu cansanaa ee uu Abwaan Hadraawe sameeyey waxaa ka mid ahaa heestii Baladweyne oo uu qaaday Xasan Aadan Samatar, heeskii Hooyo ee uu qaaday fanaanka lagu naaneyso boqorka codka Maxamed Saleemaan Tubeec, iyo heestii Jacayl Dhiig Ma Lagu Qoray oo ay qaaday Xaliimo Khaliif Magool. Gabayadii uu tiriyey waxaa ka mid ahaa gabaygii weynaa ee mucjisada ahaa ee ka koobnaa 800 page, gabaygiisii Dabahuwan oo ka faaloonayay Afrika noloshiisii gaarka ah. Maxaa lagu xasuusan doonaa Hadraawe? Waxa uu aad uga faalooday nolosha diktatuuriyadda, sidoo kale waxa uu ka faalooday nolosha gaarka. Hadraawe waxaa noloshiisa dhan lagu sheegaa in uu yahay qof faneed. Inna lillaahi wa inna ilayhi raajicuun. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.